hadaa robow sida loo handalgareey sax ma aha, legalina sax ma aha. arinta shabaab muxuu ahaay dadka incentive in la siiyo shabaab inay ka yimaadaan muxuu ahaay sax umaha. Mukhtaar Robo aniga hadda ka horna waan ka hadlay, haddana Steve waa ku celinayaa, he is kidnapped. Mukhtaar Robo waa la afduubtay, someone oo kidnapped ah ayaan dhihi karaa, for political reason, not for security, not for al-shabaab. Mukhtaar dowladdu isu soo dhiibay, dowladdu way aqbashay, baasaboora la siiyey, safaruu dibadda u aaday, waa soo noqoy dalka, waa tartamaha u dhahay, lagama celin, xataa lama hor istaagin. The day electionki la imaanayay oo ay election ka dhiman tahay waqti aad u xadidan ayaa lasoo qabtay, waa lasoo qaaday, waa la xiray. Ilaa maanta waa xiran yahay, dadkiisa ma arkaan, dadka kale ma arkaan, saxaafadda media looma ogol inuu arko, maxkamad lama geynin, awalna ma amar maxkamada laguma soo qabanin, heshiis oo asagu raalli ka yahay laguma hayo. All this put together, it's very illegitimate. Number one, his mother Mukhtaar Robo was someone oo kidnapped ah oo afduuban, nidaam iyo dowlad iyo sharci ayaa haystana ma dhihi karno. Once oo institutionski sharciga ahaa ee maxkamadihii iyo judiciarygii aanay haysan. Dad waa qodob. Arinta kale waxay complete the shut off ku samaysay in shabaab leaders dab ay ka yimaadaan. Waa yimaadaan laga yaaba ciyaad yaryar oo hoose foot soldiersa inay iska yimaadaan, laakiin arinta xiridda Mukhtaar la xiray oo ilaa maanta u xiranyahay waxay albaabka ka soo ooday dad significant ah oo hogaamiyayaal ah shabaabka inay dib uga soo noqdaan. So in all senses it was a big mistake, caseka oo Mukhtaar Robo. Caseka Mukhtaar, Mukhtaar the political figure oo hadda titled ah oo la doortay ama darajo loo magacaabo ah waa muwaadin. He has all the citizen rights of muwaadin uu leeyahay. Waxa uu leeyahayna mudan yahay. Mukhtaar in lasoo deeyo mudan yahay. Haddii lasoo deeyana xuquuqdiisa inuu u dacwoodo mudan yahay. Dadkii ku xadgudbayna markaas sharciga in loo keenay mudan yihiin. All this waa chain of maxaan ku idhaahday events isdaba aali karo, laakiin triggersay leeyihin, meelo laga trigger garay leeyihin. Laakiin aniga Mukhtaar sabab uu si xirnaa karo dowladdu ugu sii xirnaa karo ama anigaan imaado ama qof kale ha yimaade ma garanayo. By all means in lasoo daayo waay as a Somali citizen. Then dembigii laga galay dacwadiisana waa case kale oo ayadana u baahan in la waxeeyo. And he has all the right as a citizen inuu dacwoodo dowladnimada, u dacwoodo wixii dowladnimada khalad lagu galay oo dowladda khalad laga galay, nidaamka sharciga laga galane, hay-adaha maxaa waay xeerarka dalka dowladnimada ilaaliya mas-uuliyadeeda laga rabaa inay meel saaraan. Laakiin ninkaas aniga as of tonight waxaan u arkaa nin muwaadin ah oo lagu xadgudbay inuu yahay. salaam ma rabay awo lacagti biilki maanta lacagtaaga qiimo badnaa tani intaas sano ku dubaray maanta haddaad lacag hayn argaagi dhaafi macquul ma alxamdulilah ilaahda maad iska leh yasar allah ila isoo cus anigu sheega hal xaji waxa way labadnaa ku turto sii shaftaan u ka arabaan marka xoogaha iyo dulqaad baar baar xallan ku hayaa ma kulli ma أخبار فرحان لهم كوا حياتي ترى عنا أخبار فرحان لهم كوا حياتي يشيك تعال إيه ما هو حرت ورا عن ده أخبار فرحان ده لك وش وش أو كوجو ليش سامتين ها وحن كوجو ليش هنا أويا إيه بس لو مرض ما بقول ليش وبعد جاء كوجو ليش كل ما أنا كل ما يدي دم بيجي ما بقول ليش أنا كل واحد دخل بعد ده يعني كل ده كم بجاء لحقا كان لسه عليها هي هي فرحان دي إيشي waxaan ku guuleystay 10 garan oo dahab ah shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ku soo kordhisay ku shubo oo ku guuleyso macaamil ku shubo karko hadalka ama internet Somtel si aad ugu guuleysato 10,000 oo hadiyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj lacag iyo hadiyado kale.